waxa maanta si wada jir ah u dhagax dhigay maamulka dawladda hoose iyo qaar ka mid ah ganacsatada gobolka Gabiley wada laamiya oqnoo amar marka waxaana ugu horeyn ka hadlay xubno ka mid ah ganacsatada gobolka Gabiley wadadaas maanta aynu joogno dhererkeedu waxa weeyaan 60 mitir waxa la dhigayaa marmarka Somaliland ee nooca la yiraahdo maxuu ahaa interlocking block la yiraahdo ayaa la dhigayaa si lixda magaalada ay qayb uga qaadato maxaan ku raadaa isku socodka gaadiidka iyo dadweynahana ay u wanaajiso ganacsigana ay kor ugu qaado oo ay magaranaysayeen bilicda magaalada iyo ganacsiga xawliga ku dhaqaaqiisa iyo hadii rabiid maayo isku socodka gaadiidka iyo dadweynahaba aad iyo aad waxa kale oo ka hadlay mas-uuliyiinta dowladda hoose oo ay horkacayaan maayar ku-xigeen cabdi daahir goole iyo xoghayaha dowladda hoose cabdiraxmaan nuur abakar waxayna yidhaahdeen ugu dhaqsaha badan leh ayaa loo bilaabi doonaa oo ay usbilaabi doonto bilaabi doona ee Pierre Ismaaciil dhigana doonaa marmarka iyo dhammaan wadada dhimasheega oo runtii xoghayaha iyo ganacsadayaashiiba si fiican bay ugu hadleen anii maanta farxad weyn bay ii tahay waayo waxa anii farxad weyn ii ah ganacsadayaashii Gabiley oo runtii aad mooddo inay si fiican wax usoo fahmeen dadna waxay horumar ku gaadhaan markay gacmaha isqabsadaan dowladooda hoose ganacsadayaashooda odayaashooda cuqaashooda iyo dadka dhalinyaradoodu adduunyadan hore u martay sidaasi wax isugu geysatay in yar haddaan dib u noqonno wadada ay naga soo horjeedaa dhowr sano ka hor sida ahayd waynu garanayna gaadhi dad iska daa dadka ku kadeednaa maritood maantana wadada laamida ee runtii habeen iyo maalinba ay dadka iyo dunyaduba runtii anfacday sariimadan aynu maanta qaybteeda koonfureed wadada ka dhagax dhigayno iyadana gudaheegu dhowr sano ka hor sida ahayd iyadana waan garan karnaa maantana dadka ku ganacsada iyo runtii dadkii dhiseyba waayeen runtii waa lagu faa'iiday wadadan waxaan odhan lahaa uun kolley cid kasta oo nawaaxigan degan iyo cid kasta oo Gabiley degan iyo cid kasta horumarka Gabiley jecel wadadani waxay u tahay runtii tusaale waxaan ganacsadayaasha kale ee runtii iyaguna Gabiley inay ku daydaan sida ganacsadayaasha noola hawlgaleen dadkuna ciriiri badan buu ku jiraa marka waan faraxsanahay sidaa maaragtay xasan yiri umbaan oo noqon kolla waxaan u geynay dowladda hoose ee cabasho ayaan u geynay oo nu nidhi wax arka waxna waa war waxna waa wax muuqda arka shaqada xaniban 12 heeradood oo xagga koonfureed ka soo jeeda way banadan yihiin dadkii saasi wax u gogladay meel la mara lama hayo waa cabdisalaam maxamed bade bulsha tv Gabiley.